بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا الكلمة لك سيدنا دعا لذلك جوكتا ومركة يا برنامج سيدنا يعد كلا سعوتين نيرو تي في وبرنامج غارة مانتا أنو كنتي كو قادة لغة دونو أرماها سياسة دا سومالي ستيت برنامج كنان روحا مانتا مرتين وقوة مدن بشير أحمد بشير أو نين انت بدن كهلا أرماها حقوق الإنسان أحمد بشير سوشال ميديا حكومة عصبو يشاسة دا أيرو تي في badan waxa uu ka hadlaa deegaanadaasi arro edeg ama dhul ahaan dhulka ay degan yihiin dadka kooshiinta wani ku hadlo luqada aad u tiro badan runtii isaga ayaan weydiin doonaa oo maanta halkan wax dar ka dhigi doonaa mudane axmed bashiir oo maqlaysa soomaa aadi aad ayro tv wanda wahay aan maaragtay waan adiga ma soo dhaweynaya insha allah waan ku maatiin martiqaad oo martiqaadeen ku soo wa hagaag mudane axmed bashiir fardallas ku haya maxaa la soo faanaabay Soomaalidu tirada een waxaan doonayaa su'aashayda koobaad inaan goob kugu soo dhaweeyo maanta ee daafurka barnaamijkeena oo ah waxa weeyaan een runtii qoomiyadda Soomaaliyeed ee Somali State degan ama dhulweynaha Ethiopia degan een muddo aad iyo qarniyo badan ay dhulka deganaayeen waxa soo maray waxyaalo fara badan oo dhibaato iyo diihaal iyo gaajo iyo rafaad iyo darxumo ah waxa galanba heer joogtaba maanta waxaa la aaminsanaa in arrimaha soo dhan laga naqo doono caawadhalay oo hore loo socon doono dadka Soomaaliyeed waxaan mudaa in madaxooga iyo lugahooga la isku xilay su'aashayda waxay tahay maxaa dadka Soomaaliyeed ka hortaagan horumarka soo dhawow aadi aad badan maanta ayro tv waad maantiin waxa weeyaan horta kolley geeska afrika horta kolley waa meel maaragtay shaqaaq ayna ka dhamaan oo markasta ay maaragtay dhibaatoyadu ay sidaan wada arkayna ay tahay habas ahaatee wax weeyaan ummadda soomaaliyeed khaasatan kulkan soomaali ahaan aan soo qaadano waxaa jirta maarta laysla inda buuxinayo kulkaad aad si fiican u eegtid waxaa jira odayaal baa jira odayaal dhaqameed baa jira oo maaragtay aan maarta soomaali saad ogtahay wax ku dhaqantaa de maaragtay dhaqanka odayaal dhaqameedka ayaa maaragtay muhiima haddana meeshii waxa yaalla dhibaatada taalla waxay tahay in maaragtay aan ayna soomaali isin dhabuuxinay dhibaatooyin badan baad yaad arkaysaa kulkaad aad meesha u fiirsatid inkastoo aada dowladnimo lahan qaaday oo maaragtay dowladnimada ay la jaan qaadayaan weli aynan maaragtay si fiican ugu habasa ahaatee waxaa maaragtay fiicnayd in maaragtay odayaal dhaqameedyada ummadda soomaaliyeed ay intay isu yimaadiin ay maaragtay meel wada meel wada ay ku heshiyaan ay maaragtay dhaqameedyada u dhaqaaqaan baa fiicnaan lahayd markaad eegtid maaragtay waan bilownay saad ogtahay waxaan bilownay 2018 kii baan bilownay sheekooyinka cadcaynka noocaas ah ee dowladda Ethiopia isbeddelku uu yimid baan anagu horta bilownay aniyo maaragtay niman kale aan bilownay waxaan idhi warbal odayaal dhaqameedyada ayaa maaragtay wax fulin kara ee maaragtay han dhisno odayaal dhaqameedyo maaragtay isku duuban oo maaragtay qabiil kasta oo Soomaaliya ka mid ah inaan dhisno oon maaragtay say dowladdana ugu fududeydin lahayn waayo xitaa dowladda way u fududeydin lahaayeen oo meeshii shaqaaq ka dhacdo sidoo dhaqankuba ahaan jiray odayaashaasa dhammaynaya boolis lama soo dirayo military lama soo dirayo dowladda xitaa waxay u noqonaysaa maaragtay hawl fudaydis bay dowladda xitaa u noqonaysaa waye kolka beelihii inta badan waynala qaateen arrinkii odayaashii inta badan waynala qaatay qaar baa kasii jooga hadda beelo kalena way iska diideen oo waxay yidhaahdeen waxani maaragtay anagu maaragtay ma galayno si cadkeenaanu odhan ma galayno iyay maaragtay is-hortaag sameeyeen waye kolka maanta waxa jira maanta ilaa hadda way jiraan oo maaragtay maaragtay odayaal dhaqameedka dirta ayaa ka jira oo ka nool meesha odayaal dhaqameedka dirta inkastoo loo hor joogsaday oo maaragtay in yar layaro hor joogsaday still weli way dhisan yihiin waxay ka dhisan yihiin Ethiopia waxay ka dhisan yihiin Somaliland waxay ka dhisan yihiin Soomaaliyada weyn bay ka dhisan yihiin intoo dhan bay ka dhisan yihiin kolka aqoonsina way ka heleen xagga dowladda Ethiopia xitaa aqoonsi way ka heleen odayaalkaasi ilaa maanta waxa weeyaan xagga oromiyana waxaa jira abaagadayaal xagga soomaalidana waxaa jira odayaal dhaqamodkoodii baa jira adiguba inaad ka horaysaan malaynaya hargeysa waxa lagu qabtay yaa lagu qabtay hargeysa ayaan leeyihin beesha beelaha dareed jigjiga waa lagu qabtay hadda toddobaadkii dhaafa mar malaynaya ina jigjiga lagu qabtay
waxa lagu qabtay magaalada Boorama lagu qabtay ma aragtay si fiican bay u socotaa ilaa hadda si fiican bay u socotaa inta ka maqnaana wax leenahay war ku soo biira dambe u tahay ummada Soomaali horumarkeeda iyay tan u tahay waxan halkii dawlad hadii ay laba qabiil is qabsadaan dawlad loo qeylsan lahaa odayaasha loo qeylsanaya hawsadeed bay noqonaysaa sheegadan baladigiisu boolisna laguma soo dirayo maaragtay military laguma soo dirayo odayaashaadii aad garanaysay baa kuu dhammaynay waa hawl aad iyo aad u fiican xagga dawladda hadday noqotana aad iyo aad bay ugu fiican tahay waayo dawladdu kol intay diri lahayd ciidan iyo military iyo boolis ay diri lahayd dee odayaashiin baa meesha jooga odayaasha baa la odhanaya halkaas wax ka dhaceen odayaashi baa dhammaynaya dawladdiina waxa u tahay oo maaragtay taageere u tahay dawladdiina maaragtay shicibkiina waxa u tahay dadkeedii odayaasheedii baa meesha jooga oo si fiican baa maaragtay loo kala hufaya wixii mudane axmed adoo raalli aan kaa dhexgalo waxa weeyaan dowlad deegaanka ama somali state geedtan qabiil oo soomaaliyeed ayaa degan taariikh iyo meeqaam iyo sharaf iyo meesha ku leh muddana dhulkooda iyo waayuhoogana iyaga ay gacanta ku haysteen waxaa tiri dadna way diideen dadna way ogolaadeen yacnii aarahdii ama fakarka aad u gudbiseen dadku waxay leeyihiin marka dhaqanka iyo odayaasha laga yimaado siyaasiyiin iyo dad indhargaada iyo dad aqoon-yahanna oo caalamka iyo gudahaba jooga dadka ma la kulanteen ma u bandhigteen dalkooga inay horumarkiisa iyo horusocodka iyo wax wada qabsiga iyo aayaha iman doono inay wax ka qabtaan dadka ma u bandhigteen waan u bandhignay wayna ogyihiin iyagaabadee nala dadaalay oo maaragtay yidhi waa hawshaad wadan waa hawl fiican maaragtay hawshaas annaguna waan hirgelinaynaa iyagaabadee hawlfadeentan u sameeyey waakii adisaaba shirka lagu qabtay maaragtay waakii argeysa shirka lagu qabtay iyagaaba fudeydiy hawlfadeenta iyagaa lahaa moogtahay digdiga xitaa waakii shirka lagu qabtay iyagaa lahaa kolka dadaal aad weyn bay ka geysteen aad iyo aad baan u mahadsan yihiin waa dadkoodii de waa odayaashoodii inay isgarab taageen oo maaragtay si fiican bay isu garab taageen ilaa maantana way garab taagan yihiin kolkan waxaan leeyahay in hadhay ummadda soomaaliyeedna waxaan leeyahay war bal maaragtay arrinkaa ka fikira oo maaragtay odayaal dhaqameedyadu waxay hagaajinayaan hanaanka dowladnimo iyo maaragtay hanaanka maaragtay shicibkiiyo dowladda iyay u noqonayaan kaabad baladregeyso kolka si uun shicibkiina maaragtay aynu usoo gaadhin xumaan saad uda ogsoon tahay dowladihii hore oo dhan maaragtay ummadda soomaaliyeed waa lagu soo duulayo hadday laba qabiis laayaanna xitaa dowladun baa loo keenay iyagoo sii dhibaatay baa lasii dhibaatayn jiray maadrigiso ay dowladu sii dhibaatayn jireen laba qabiil oo islaysay oo maaragtay dad iska laysay iyaa maaragtay haddana ciidan inta la keenay lasii dhibaataynay saynan taasi u dhicin hawl fudaydis baa loo sameeyay dadka maadrigiso waay laba meesha rabshad ka dhacday ciidan looma dirayo militarina looma dirayo odayaasha tagaya iyagaasoo dhammaynaya maaragtay si fiican bay ku dhammaynaya kolkaan waxaan leeyahay in arrinkaa laga fiirsado oo maaragtay laisgarab taago taageerana loo muujiyo aad iyo aad baan u jecel lahay inta hadhayna wax yar baa hadhsan weli welina dee maaragtay hawsha way socotaa maaragtay inta hadhayna maaragtay wax sabab badanba maaha wax hadhay dee wax sabab badan maa inaan idhaa waa hebel iyo hebel inaan idhaa ma rabo wax saa u hadhayna wax saa waa wax fara ku tirisa weeyaan inay iyagaasina ay yimaadiin oy ku soo biiraan baladrigayso inay ku soo biiraan oy maaragtay ka qayb qaataan nabadaynta maaragtay maaragtay iyo horumarka ay ka qayb qaataan horumarku waxa weeyaan geeska africa o dhan soomaaliya oroma iyo kuush baa iska deg waa reer kuush waxa degan ha kolka in lagu soo daro maaragtay canfar odayaasheeda maaragtay kuush o dhan waanu imanaynaa taas waanu imanaynaa mudane intaynu somali state ka bixin wax yar haddaan nin waaye arag ah tahay oo waayo badanna usoo joogay taariikhda laga socdo waxaynu ognahay 200 sano u dambeeyey dhulkan dhibaatooyin badan ayaa ka dhacayay kumanaan iyo kumanaan Soomaali ah ayaa lagu waayey ama ku maqan waxaynu weynay dhul ballaaran waxaynu weynay waxyaabo badan oo hami iyo han lahaa oy soomaalidu ku taameeyeen gumaystihii markuu dhulka yimid dadkii soomaalida wuu garbo duubay tan iyo maantana way garbo duuban yihiin xilligii milaliq haye xeele salaase iyo mingiste iyo ninkii leeda mana saraawi iyo hadda u dambeysay dadka soomaaliyeed isku si ayaa dhowr dhibaataynayay maanta waxaa la filayay somali state dadka degan cirif ilaa gobolka city ilaa gobolka liibaan inay isu yimaadaan walaaloobaan dantooda boqolaalkii sano wixii ka maqnaa wixii dhaafay magdhowgoogii inay wada jir u raadsadaan adoo soo koobayo waxa ugu muhiimsan ee aad isleedahay
dadkan walaalahay Soomaaliyeed way arintooda way ka socon laadahay bal waa maxay waa waxa ay waxa dhe aan waxa ugu muhiimsan horta arintaas way adag tahay barooto bulshada arintaasii waa arinta ilaa hadda aan ku wareersanahay aniga Axmed Bashiir aan ahaan aan ku wareersanahay markasta aan ka hadlo markasta waan ka hadlaa waxaan idhaa horta in ma aragtay laysin dabuuxiyo la isjeclaado walaalnimadu meesha timaadaa horta loo baahan yahay Soomaali waxaa laga laayahay inay tiraahdo walaalaan hayso calool furaataa laga laayahay dhaadagiso qabyaalad baa Soomaali la dhaadhacday waxa kaliya ee hortaagan ummadda Soomaaliyeed waa qabyaalad dhaadagiso mas-uul bal imi gabcoona baryahan anu mas-uuliyiin bas mas-uul iyo waxaasan ka hadlaa nin baa mas-uul laga dhigayaa ninkii mas-uulka laga dhigay waxa looga dhigay Soomaali ahaan baa mas-uul looga dhigay ma qabiil ahaan wax looga dhigay mas-uul dhibku halka uu ka taagan yahay waa halka waxay Soomaali isugu keen laaday waa tan matalan mas-uul baa la yaa maaragtay Soomaali isteed imiga hadda waa dowlad Soomaa okay iyadoo dowlad ah iyo hatana qabiil ku dhisan tahay nin baa mas-uul ayaa la dooranayaa oo leeyahay ninkaasi waa mas-uul ummadda Soomaaliyeed uu shaqeynaya kursi yaan maarta officer xafiis la siinaya oo leeyahay ummadda Soomaaliyeed uu shaqeynaya waa nin Soomaaliye leh subax haddan ba kulka xafiiskii tagtid qabiilkiisi oo quraata ka buux muxuu samaynayaa dadkii qabiilkiisa ilma adeeradii waxyaala caynka ayuu soo urursanaya ma aha systemka dowladnimo sidaa ma aha wax weyn war Soomaali haddii lagu soo dartood ummad Soomaaliyeed xaqku lagu yidhi ummadda Soomaaliyeed mid u noqo qabiilka qabta urursan Soomaali baa lagu keenay meesh Soomaali oo dhan mid ka dhigo dhibaatada ayaan ummadda Soomaaliyeed haysta waa taa weeyaan intay taa ka baxaysana intay taa ku dhex jirta kama baxaysa dhibkan matalan ma aragtay haddaad u fiirsad siduu u dhisan yahay Soomaali state saxaabka ay ku socotay iyo siday u dhisan tahay iyo inta mas-uuliyadda la qaatay iyo dadka waxa yacni tiradii ugu badnayd ee ummad Soomaaliyeed ahayd ayaa maanta kursi aanan haysan waa la yasaa looma baadma yacni inay wadan yihiin isuma malaynayaan ma aragtay qalbiga laga jabiyey waa ummad Soomaaliyeed taasinay dhacda miya waa maya war qofka Soomaaliga qanci oo ku qanci Soomaalinimadiisa bal horta ku qanci tus inuu walaalkaa yahay hordhig wax maaragtay proof oo cad ummad hordhig oo dheh war adeer walaalaan walaalaannahay dalkana waan wada leenahay dee meela kuwa kale baxayno maalinkay dhibaato timaado yaa lagu leeyahay Soomaali Soomaali lagu leeyahay dhibaatada waa lagula rabaa inaad la gashid laakiin dheefta inaad la qaybsatid lagula maro Soomaalinimadu halkay ka shaqeynaysaa dee kolka ma shaqeynaysa kolka dhibaatada ummadda Soomaaliyeed haysta waa qabyaalada noocaas haysta dee qabyaaladan kolley maalin way ka bixi in la dadaala loo baahan yahay laga hadlo inaan la qarqarin runta shaaca laga qaado anu ma qari anu cid aan u qari mali saasan kulahay wayahay mudane Axmed Bashiir waan kasii gudbaynaa qodobkii labaad baynu u geli saad hadaay carab ku dhufatay geeska Afrika waxaa camira bahwadaagta kooshiyiinta la yiraahdo canfar Soomaali iyo Oromo dhulka ama maanta badda ugu weyn waxaa gacanta ku haya waa bulshada ama qoomiyadda Soomaaliyeed habad baan u kala qaadaya markaan kooshiyiinta ka hadlayo Soomaaliga awood buu ku leeyahay geeska oo dhul ahaan iyo bad ahaan iyo dad ahaan canfar dhul dhan bay degan tahay sidoo kale ilaa iyo Eritrea Djibouti iyo Ethiopia qoomiyadda Oromo iyo Ethiopia ilaa iyo Kenya degan yihiin markii 100 sano la dhaafay ama ina weydaartay saddexda qoomiyadood isku si ayaa loo ciribtirayay maskax ahaan iyo muruq ahaan iyo dhaqal ahaan iyo cilmi ahaan baa loola dagaalamayay nimankaas saamiyiinta ee kor degan ee Abyssinia la oran jiray ayaa dagaal ku waday Ethiopia maanta way isbedeshay maxaa horta ka hortaagan af saddexda qoomiyadood inay maskaxda iyo maanka intay isu geeyaan iyo cududda iyo caqliga inay maanta iyagu noqdaan kuwa hoggaamiya dalweynaha Ethiopia arintaasi maxaa iyaga laftooda ka hortaagan waayo qofka markuu qabkiisa sare u kaco oo hankiisa uu sareeyo ma arka waxyaabaha hoosta ka socdo saddexda qoomiyadood inay intay isu yimaadaan oo si walaalnimo wada hadlaan ayaha dhulkooga iyo ubadkooga ay si fiican wada hadlaan iyaguna maxaa ka hortaagan marka la soo dhawo waad mahadsan tahay walaalkayow horta maanta hadday Ethiopia noqoto innaga gacanta ku hayno Ethiopia ninkii doonay wuxuu doonay a sheego
maanta Itoobiya kuusha tiig bay gacanta ugu jirtaa. Baye. Cid iska ka hortaagi karta haba yaraatee ee horumarka aad raadsanaysid ee diigsanaysid ma jirto. Saad u ogsoon tahay nimanka Nooradka ee Samatigu waxay isku dayayaan inay ma aragtay balse ay ku qaadan karaan ba ay naga qaataan. Boqol iyo konton sano anagu mana arag meeshan maanta annaga ku fadhina hadday noqoto ra-iisul wasaare waka ma aragtay inama Soomaaliyeedu aad u badan ayaa meesha qiyaa dhex fadhiya hadday dadkoodu iyo ma aragtay ay qadiyadooda ay wax ka dhicin karaan ma aragtay hadday ciidan ahaan noqoto gacanteena ku jirta. Horumarka aan rabno maanta anagu waan samaysan karaynaa haddana anagu maaragtay wuxuu waaba saddex sanood waxay gacanteena soo gashay. Kuma degdegayno ma odhanayno war maxaan hore uma saddex sano hore horumar uma gaarayso. Meesha waxaa jirta iska qabsi baa jirta nimankii cadka bartay inay cunaan iyaguna way maaragtay intii karaankooda wayn maaragtayna riixriixayaan laakiin anu waxaan leeyahay ummadda kuushatig maanta way wada ogtahay gees ilaaka gees Soomaalina way ogtahay Cambarina way ogtahay kuushatig oo dhan way ogyihiin maanta inay Itoobiya iyaga gacanta ugu jirto. Lahjaa loo baahanyahay, farsama loo baahan yahay, sidii aan maaragtay ayna fareen uga bixin inay maaragtay qof kastiba u dhinaciisa ka adkayo waa ta loo baahanyahay. Taasna hadda way socotaa waan umaleynayaa aad iyo aad buu socotaa dhinac kasta marka adiga aanu dhinac kasta waan la socdaa, dhinaca Soomaali baan la socdaa, dhinaca Canfar baan la socdaa, dhinaca Kenya waan la socdaa, meel iga maran male kulli waa dhex socdaa baashin. Hadda isma eedayn karo wayna socotaa insha allah waana ku guuleysan doonaa. Maaragtay boqol iyo konton sannadood kuusha tigi inay Itoobiya faraag ku hayso taa horta maaragtay shaki kuma jiraan leh anu. Mudane Axmed Bashiir waa sida aad u sheegtay saddexda qowmiyadood hadalkayga horena way ku jirtay, waxay leeyihiin baaxad iyo dad iyo cudud iyo caqli iyo garasho, waxay leeyihiin dad scholarisa dad u arrimiya weli annagu maynanu arag qowmiyadaha Canfar iyo Oromo iyo Soomaali oo siyaasiyiintooda kulmayaan oo ka wada hadlayaan ayatiinkooga waxaa hoose waa gooni, laakiin Itoobiya inay maamulaan oy ku maamulaan garbo siman oy ku hoggaamiyaan aragtidooda oy dhulkooda inay iyaga leeyihiin ay ku xisaabtamaan siyaasi noocaas weli mayna arag. Taa maxaa loo abuuri laayahay? May way jiraan adan arkin baan umaleynayaa way jiraan saddexda ma aragtay Canfar hadday noqoto Soomaali hadday noqoto intaba way jiraan oo maaragtay mas-uuliyiin waaweyn hadday noqoto maaragtay niman maaragtay dowladda Itoobiya meelo sare kaga jira hadday noqoto way jirtaan. Waxaan wada tashigu markasta uu socdaa maadaama lagu qabtaa shirka fifinna lagu qabtaa shirka maaragtay way socotaa arrinkani weli wuu socdaa maaragtay minidhalkiisana waxyaalo badan baan arkaynaa oo hadda oo minidhalay already maaragtay waxaa kamid ah in la isfahmo oo maaragtay aan la odhan ninkan Oromada wax iga haysta, la odhan ninka Soomaaliba wax iga haysta, ninka Canfarta wax iga haysta, isfahan wuu jiraa already, durba la isfahmo wuu jiraa. Waxna dowladda way ka dambaysaa kilka Oromiya ayaa dadaalkan aad iyo aad weyn ka geysta oo maaragtay kilka Oromiya dadaal weyn buu ayuu sameeyaa, kilka maaragtay Soomaalidu dadaal weyn buu sameeyaa. Dhowaan ugu dambeysay waxaa maaragtay aan amaashir lagu lahaa maaragtay way dadaalaan horta xagga dhinaca aad iyo aad bay uga dadaalaan, annaguna waan isku isgarab taagaynaa oon leenahay hawsha wada. Waa hagaag qaybihii ugu dambeeyay barnaamijkeena ku sii saqeynaa mudane Axmed Bashiir. Waxaan doonaynaa wax ka weydiiyo arrimaha siyaasadda markay timaado saad sheegtay maanta ra-iisul wasaaraha ama talada waddanka qoomiyadda Oromo gacanta ku haysa Soomaalida meel fogaan bay kaga jiraan xagga ra-iisul baarlamaanka qoomiyadda Canfar meelo badan iyo wasiiro badan iyo awood badan bay ku leeyihiin. Axmed Bashiir ahaan ma aaminsan tahay qof Soomaaliya inuu Itoobiya hogaamin karo ama madaxweyne ka noqon karo? Why not? maxaa u sababaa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 a
ماشي دنيده ما عرفت العقد كسو بحي سوا الصومالي ما عرفتي ما حكم كلا كوهر مر هداد العقدي هيسد مر هداد تلي لا تلي هيسد مر هداد ما عرفت البرلمان كي هيسد ده ترى انت كوين ما بتجي تابع ده ترى انا ما بس الوزاره نقدر ده يا ودي ده ايه ودي ده مالك
أحمد بشير أديكو أديكو مه تل و حلك هسي هي حلك تلاد وضدك هيك جودة وكل اللبو أنا سؤال شيء واحد هاي روح سوماليا إنه رئيس الوزراء وطن كيتوبيا كان نقضه سان سانت هذي هي سياسة هذي هي وقت جيد مات هاي ويمانيس ويمانيس بلا شك ويمانيس ويا هي إن عدن إير ديب كوجو عليو بها سومالي ستيت وحد sheegtay in bulshada Soomaaliyeed ee buuxin laaday hadii dadkii Soomaaliyeed ay iyaga lagu haysayaan oo dib isu riixayaan sidee u soo salaamkaasi u soo fuuli karaan ayirba waxan ayirba looga siibi doonaa waayo wax arkaysaa in midtan eeg een wax weeyaan dadka jaarkaagi say u dhaqmaan inaad u dhaqantid weeyaan midtan soo qaado Soomaaliyeed waxa la jaara oroma la jaara oroma kama arkaysid wax qabiil qabiil oromo nimad ku yaad meel waxa doon isku noqonaysa iyo wax barashada iyo kartida aan farba la jaa qabiil qabiil ma waxay wax ku noqdaan waa aan farnimo baadrigiso school ka tii wala gala wala barta day school ka umbay galayaan le school ba furan meesha ka furan sax ha school ka galayaan kolka school ka ay dhameeyaan day iyaga fahmay waxan hadda anigu Axmed Bashiir waa la daba jooga baasha moqta oo ila aadar sanad samaysan kama xishoodo kama cabsado waan dul dhigaa waliba qabiil qabiil baan dul dhigaa waliba oo dhaa halkaas saaka sameeyseen kama xishoodo anu hada fayna war maxatan uleeda war maxatan qoraada baashin inaan baabiyan raba oo ma aragtay niga saar qabyaaladan oo ma aragtay bal Soomaalinimo wax ku qaybsataan waxna ku noqotaan taasan daba socona qabyaalad warta Soomaaliya iyo kasoo guurta qabyaaladan inta leeg baan u maleynaya taasina waa laga bixi doonaa insha Allah ummada Soomaaliyeed anagu guul baan u rajaynaynaa weyna guuleysatay weyna guuleysan doonta ra'iisul wasaaraha Itoobiyaana mar dhow weyn noqonaysaa Soomaaliya shaqala gudubii barnaamijka mudane Axmed Bashiir way aragna waa taa siyaasadda dalka Itoobiyaana la socota baaqa ugu dambeeya ee canfar oromo iyo Soomaali dadka u daawanaya aad u gudbinaysid waa maxay anuu waxaan leeyahay midnimadeenu waa shaqeyso ismaqalkeenu waa shaqeeyo aan ma aragtay aan maaragtay la iska qabsado oo maaragtay la ismayna hal dhaafan leeyahay umada canfareed iyo umada Soomaaliyeed umada oromo waxaan ay reer ku shatiig baanahay meel aan tagayna malihin hadaan isleyno inaga umba wada fadhina hadaan isjeclaano inaga umba wada fadhina cid dhulkan ka guureysa male saddexda qabiil midna dhulkan kama tagay sidaa doontiin isu laaya sidaa doontay sidaa Soomaaliya waxa ay soo saaray iyo gamta iska taagi jirtay aw Soomaaliya hadda halkii ma wada joogaa baradar geeso dhimashay iyo nololba inaga isle aad ugu inuu noo yimaado oo maartay naga kici waaya xun wax ka cunta weeyaan nimanka North maanta hadday nagu soo noqdaan oo madaxay naga ka istaagaan maaragtay cid naga kicinaysa male inaan isdeyno isjeclaano dagaalka iska dhaafno on maaragtay markastaba aan maaragtay jacayl isu muujino iyo aad iyo cadaalad isu muujino iyo aad iyo wanaag taa hadda samayn weydiin on inagu un markasta isaysano adigina ma guureysid anigina ma guurayo dad ka guureysa meeshan male maalin kasta aroor kasta is arkaysi ama oroma ha ama soomaali ha ama afraw subax kasta oo soo kacdid ninka canfar baad arki ninka waxaad arkaysaa soomaali ninka oromaad arkaysaa meel aad tagays malihid subax ilaahay keenaba intaad noosh meelad kala tagaysid malidiin qabyaaladda ha la dhaafo qofka mas-uulka ee meel la keenana mas-uulnimadiisa yuuna ka dhigin qabiilka reerkiisa oo quraata yuuna ka dhigin waa inuu ka dhigo een ma aragtay sidaa ay oromo u dhaqmayso waxa kaad arkaysid orom soo dhaqmayso canfar baad arkaysaa soo dhaqmayso walaayt aad arkaysaa soo dhaqmayso baad arkaysaa qabiilka iska dhaaf Soomaali aan wax markaas rabay dhaaw iska dhaaf baasha ana hebel ana rebel ana landera war wax landera ma jiro ma geed ba tahay landera geed kuma landera lagu yaqaanay qof bilaadana tahay kolka een ma aragtay jacayl sumujiya een ma aragtay horumarkiina ka shaqeeya een ma aragtay waan ka bixi doona insha Allah dhibaatadan maanta inaga gacanta ku haynaa Ethiopia een ma aragtay geeska Afrika inaga gacanta ku haynaa la jecladii han yeelano hadaan la jecladaad yeelan weydiin ood bakhayshid aad iyo aad baad farxmo weyn bay ahaanaysa mata Soomaaliya ma taa dagaal wax laga faa'iido male Soomaaliya waa taadarkii soddo sano iyo bila dawladda waa taalka wax la waxay tahay in jirin waa dad isku diina isku dhaqana baradeg ilaa dadku ay yar unu kala dugnaade Soomaaliya maanta manin diin kristana haysta ma jiro
dhaqan kiiba hal ah afkiiba hal ah wax alla waxay ku kala duwanyihin haddana way isdhinda buuxinay qabyaaladu khasaaraasay keentaa ethiopia laakiin waxaa nagula nool maaragtay 83 qabiil baa nagula nool ethiopia gudeed 83 qabiil kala diin kala af ah kala dabeecad ah oon maaragtay isu dhoweyn maxaa la rabaa dadka inaan maaragtay cadaalad u samayno maanta annaga ayna kursiga dadka inaan cadaalad u samayno inaan naan qabyaaladayn inaan tusno inaan dowladna anagu ethiopia daaya afrika oo dhanna wadi karo inaan tusna loo baahan yahay maa inaad hanaatid ood maaragtay aad tirahayd adu waxaa tahay baashi madoobay baa tahay maa inaad waxaa tirahayd maa waxa loo baahan yahay ethiopia anagu anaga oo ethiopiyadii haysana inaan nidhaahdo waan wada noolaan karaa walaalaan nahay afkaaga iska baro ee maaragtay anaguna aan xukunkii haysano oon maaragtay dad kale u wanaajino mushina sidii amxaradi u gal amxara waxay samaynaysa min goday ethiopia oo dhan nin amxara ayaa ka shaqeynay amxara unba bawr kalahay cid kaloo xitaa tigreega yara dhaamay ba tigreeg un yar buu dhaamay oo maaragtay uu yidhi afkiina barta maaragtay dhaqankiina barta intuu faa'iido ku lahaa intaa weeyaan laakiin isaguna wuu naboobay ha wuu naboobay laakiin maanta waa laga matajiy wixii uu naboobay 7-8 sano maanta waa laga matajiy yaa ka matajiy abiyi baa ka matajiy abiyina waxaan leenahay thank you ra-iisul wasaaraha ethiopia maadaama aad nooga matajisay nimanka juntada aad iyo aad baad u mahadsantahay baan leenahay waayo abiyi shaqo fiican buu ka qabtay halkaa nimankaas aad iyo aad bay noo boobeen maaragtay hanti wixii aan lahayn maaragtay waxay noo reebeen haba yaraatay mayna jirin laakiin maanta khasaaray joogaan waxaan ugu mahadinaa ra-iisul wasaaraha ethiopia oo maaragtay si fiican maaragtay uga mantajiyey waxaan leenahay ra-iisul wasaaraha ethiopiana aad iyo aad baad u mahadsantahay thank you very much dr abiy ayaan leenahay iyo umadda isgarab taagtay sidaa un haddana haan isu garab taagno wixii khalad ee jiran haan isu sheegno oo nidhaha hadduu ra-iisul wasaaruhu khaldamo khaladkiisa aan u sheegno oo nidhaha war khaladkaa nagu samaysaa naga joogso wuu kaa joogsanaya waa inan aad maaragtay adigo aad leedahay kolka maaragtay waxaan leenahay isdhinda buuxino maxaad ku darsanaysaa baaqaaga ugu dambeeya dad badanna waxaa sabab ku jira ama ku jira qadka ku hadla afka oromiya inaad ayagana baaqaasi afka lamada ugu jeediso soo dhawo kolley maaragtay anagu kolley maaragtay waxaan rabnaa in maaragtay maa af oromo inaan ugu jeediya rabtaa af oromo ugu jeedi ha ilmaan oromo dhaga iyo askaysa jiraatan ilmaan oromo waantaka waliigalu qabnaa mali ara oromon oromo fi somali fi umani kushati yonuti walintane yonuti walin marihanne akuma juntaasan tawrteen tana beeku kabdan isunun dinu tana beeku kabdan abbaan fedhe haato yoo khalanni jiraate gatteenye wal marihanne maaltu nudawa eysaanu baas jenne deemu qabnaadi akkasitti yoon deemne akuma juntaasan tahuufteenya tana le beeka hataatu mootummaa abiyi hataatu dhaabbooti addaale hataatu yoo isin waltaatanii walilmarihanne ummanni kushatig oromoo dhiisi kushatig hundaatu khasaara kaysa buutaa waayo tan oromoo dhiisi ummanni kushatig guutuun isaanii ibidda kaysa buutaa maal walmarihachuu qabnaa dhiifama walii godhu qabnaa abiyi leen dhiifama godhu qabaaf jawaar maxamed haa ta'u maaragtay ummata hidaa kaysa jiru haa ta'u isaan le dhiifama godhee gawajin gateenye walmarihanne ethiopiyaa karta katti oofu qabnaa tana yoo hintaane abiyini sinmijaawtuuf itti khasaara ummanni maa dhaabootin oromoo fi soomaali haa taatu dhaabootin kuushile ni khasaarti namni bakkatana buu araarka tenya diina keenyaatu buu araarka sanif diina keenya qaawa banuu hintaatu walmarihachu qabna waan feed haata waan dhufa hundaa walmarihachu qabna tanaan isinin jaa galatooma isin hundinu ammaambooda walbalaaleefachuu dhiiftanii qarta takat deemu qabna junta soomaale junta oromo junta warabira san maqaasan nu rakaayu deeman boru yoonut wali dhage juntaan ara tigreewan tbrf juntaa jennaanini gad deebisanii soomaalee juntaa nuun jechu taan canfar juntaa nuu jechu taan oromoo juntaa nuu jechu taan
مكانتوني نور خاية موف ديما جيتو والدقائة والجلة ديما دابوتين هندنو يعني غافين غافردو دابو امني دابوتين هندنو وجين قتيسني والمريحات شو قبل موتم مانيس اكس امت وجين قتيستي وجين مريحات شو قبل تنان سنجا نغيت هاي وران وي هاي أدبال ما صدناي مرنا أحمد بشير أنت هاي أنا كسر أمير دونا برنامج كي نقدر كاين كجاه لنا أربعة سمالي ستيت ما أنت نمرتون نجواها ما هو حاكم درسنا هاي مدنى برنامج كميت بتكيلو دار مالي أي I don't know كفلوس أوكي هذا نمس هذا نمس وهاجاك إن قيبه هنا دم بقى يانو مدنى أن أودي كان دونا وهي ما أنت عفوا قيبه هنا دم بقى أودي كان دونا عفوا برنامج كي نقدر عادية بدل ما تنتين مع السلامة وهاجاك وياه أبدا ما صدق مدنى أحمد أوكي تينك